waxaan si karti geesinimo iyo hannaan ku dhehan tahay aan halkan u soo fariista in aan ku raali geliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay oo aan si gabasharahan u leeyahay Ilhan, walaalqaali gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo cise iyo milgaleh waxaan ku leeyahay iga raalino. Si bareer ah ayaana kaaga codsanayaa raaligelintaas. maalin wanaagsan oo qurux badan, asalaamu calaykum. Isniin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ayaantan xaafadayda ma joogin, waa ka maqnaa aniga iyo gabadhayda xaafada hooyaan jirnay. Aniga waa ka soo tegay, iyada hooyay la jirtaa insha allahu. Haddan meesha tareenkan u soconaa, magaaladan joognaa, isla soconayna. Halkaan nagala socotaanna waa channelkii Diinaba Doonkii meeshiisa. Subscribed iyo liked iskala dhaca, iskala dhaca. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. waxaan sugayaa tareenkii, waxaa iga dhiman 35 daqiiqo. ani sideedii waxaan ahay waa soo ka lahaa iyowanimaada meesha markan baxaayo inaan daaha ma jecli. waxaan rabaa marka inta tareenka ka imaanayo 1:20 aan ka dhaho, hadhow tareenka waa la buuxaa, waxba la iskama duubi karo, laguma hadli karo. waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho xalayn aan soo gelin fiidiyo ugu dambeeyey. afhayeenka kooxda xujo baan u aqaana aniga, ugu garmaadi afhayeenkiisa oo raalligareen bixiyey dadkii u aflagaadeeyey, gaar ahaan khaas ahaan ajakis uu raalligareeyey. haddana sixirkii waa furfurmaan dhihi karnaa koley, yacnii xaqa iyo baadilka isku meel ma galaan. haddii la qarqariyo waa soo dilaacaa. haddana qadar, walaalkiin qadar oo aan dhihayni qadar khasaaro, oo lagu wada tufay soomaalida oo dhan dhinac ay uga soo jeesteen oo ul loo qaatay, ayaa waxaan dhihi karnaa sixirkii abu karmahdi intuusan si fiican u cabin uu iska furfuray. baswaadka intaan lagu xirin oo la adkeynin uu iska furfuray. qadar ayaa soo fadhiistay maanta isagoo ninka ragga uu qaldamaayo, rag dhalayn waxaa u aqaanaa qofka qaladkiisa kasoo laabto. uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waan qaldamay, soomaali weynay, ha layga raalli ahaado odayga cimaamadaa ka dhacday, sorry. gabdhaha soomaaliyeed oo dhan waa raalli garaynayaa ay ugu horeyso Ilhan Xarago iyo intuu u gafayba. marka waxaan leenahay walaalkiin qadar, abwaankiina murtihage, dee qof walba titleku asaga hebel iskiis isku magacaabo ma gasha, titleku asaga isku magacaabo baa anaga ugu yeerayna. abwaan baan ahay buu yidhi, abwaankiina weldaanaa ku leenahay, maadaama qaladkaaga kasoo laabatay, qaladkaagii aakhiratay, gabdhihii aa raalli gareen ka bixisay, annagana gabdhaha anagoo difaacayno aan kugu tufnay dee kabaha buudka lagula dulmaray oo adiga dhan duurka lagula degaa lagaa dhiga digo beerta lagu geliyey, waa kaa raalli garaynaynaa adigana sidaan kugu tufnay 100% raalli ahow. adigana qadar khasaaro, qadar hebel, qadar rais xataa waa maqlay magacyada lagu bixiyey, adiguna magaci masiix maalinay ku raacaana la yidhi sidaad ku raalli ahow, magacyadaadana wado ama iska tuur haddaa rabtid. marka insha allahu waxaan dhihi karnaa sixirkii iyo wixii abu karmahdi uu dadka siinayay, oo adoo indha la-aane qofkii gal lagu dhahaba shab baa dhihis eyga abu karmahdi xataa aan ku dhahnay magacyo xuxun aan kugu yeernay, adigana ka raalli ahaaw bal wax yar siduu qadar walaalkeen abwaankeen murtihage gabdhaha u raalli gareeyey oo khiyaro ku jirtay. si karti geesinimo iyo hannaan ku dhehan tahay aan halkan u soo fariista in aan ku raali geliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. magaaladan joognaa safar iska nahay. marka intaan u gudagelino fiidiyoga qaybtiisa kale iyo meeshaan u socdo, bal wax yar ila dhegeysta qadar. waxaan si karti geesinimo iyo hannaan ku dhehan tahay aan halkan u soo fariista in aan ku raali geliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. waa maqashiin uu leeyahay, waxaan meeshaan u soo fadhiistay inaan ku raali gareeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka igu xiran, dadka ka xumaaday wixii aan dhahay, dad
qof walba oo arinta aan lahay ka xumaaday, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu yidhi waxaan aada usii raalli garaynayaa walaashay ee ugu horeyso ilhaan xarago. Marka Khadar waxaan ku leenahay legend baa tahay, bini aadamka sidiisaba kullukum khataa'un wa khayru lkhataa'un taabuun u dhahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Kulligiina waa dambowdiin, kulligeena waa dambownaa. Waxaa ugu wanaagsan, ugu qiimo badan, ugu sharafta badan ninka qaladkiisa ka soo noqdo. Ragga lagu sheegaya waa kaas. Laakiin ana wax ma raalli garaya, ani unbaa raalli garayaa, ma qaldamaayi kibir sanka taagaayo, wiili gabarba lix faaltamayo, wuxuu doona caynaayo, wallahi kaas rag uma aqaano. Marka Khadar waxaan ku leenahay halkaas ka sii wad, waan waxaa lagugu kacay oo Soomaali weyn oo dhan ay ku aflagaadaynaysay wax kuu dhahaysay, micnaheeda maahan in lagu neceb yahay. Micnaheeda waxa wiilkoodaa tahay, waa lagu tusayaa inaad qaldan tahay oo lagu sixi karo. Adigan dadka hadday qaldan yihiin aad sixi kartid. Qofka lala hadlayo wax loo sheegay micnaha lama necbaro, waa la saxayaa, rajaa laga leeyahay. Qof haddii rajo laga dhigo maba lala hadlaba. Marka insha allahu si wanaagsanaa samaysay. Inta yaroo dhimanna waxaan rajaynaynaa in ay ka soo laabtaan. Tan kalena waxaan ku dhihi lahaa weliga inta aa iga dambaysa da iga horeysa di kalaba caqliga ragga di labaatan la gaaro waa isku wada isla wada egyin. Anigu waan kaa weynahay horta kowde weliga gabar hadday xaar wejiga kuu marisa xataa usoo jawaabin. Ha isku dayin gabar hadday kaa qaldan tahay xataa ay wejiga xaar kuu mariso. Inta meel soo fadhiis aa caysid aa libin aa keelaysid never inay ayada ka hesho ku baaba'dido dulli ku noqotid moogi wallaahi oo billahi inaad gabar liban keelin. Ragga wax la dhacso laxgal iska dhici. Tan kalena yaa lagu yuus garayn. Waan ogahay waxaad u hadashay oo afkiis aa ku hadlaysay adoo arinta ilaan ay ku caynin, mun ay ku caynin, gabar kale ay ku caynin, waxaa usoo dhex gashay. Waxay tahay waan ognahay dhinaca uu karmahdi aad ka socoto la safatay, waayo waa u shaqaysaay oo qotidiyaa ka tirsantoo kistaada lagu dhiibaa. Marka lacag iyo sharaftaadana weliga sharaftaada ayaa qiimo badan, sharaftaa iska bashkaarayn, lacag waa heli. Waxaan u leeyahay ilhaan walaalqaali gabar Soomaaliyeed sharaf iyo cise iyo milgaleh, waxaan ku leeyahay iga raalino. Si bareer ah ayaana kaaga codsanayaa raaligelinta. Marka waxaan ku leeyahay Qadarow, arrin wanaagsanaa samaysay, legend baa tahay. Ani inaad ka raalli ka soo naqanaysid oo gifkan aad gabdhaha ka gashay, ummadda Soomaaliyeed ka gashay, war hal gabar daacaysay, gabdhaho dhan waa caysay, aad ka gashay inaad ka soo naqanaysid waan ogaa. Maalintaas soo qaadatay fiidiyowgii walaasheen fahiimo, maasha allah, gabar caqli badan waaye, ay kaasoo hadasho ay ku tiri dad iyo wax aan ku dhex jirin ha dhex gelin gabarna weliga ha la xifaaltami. Gabdhaha kula dhasheen, hooyo sharaf laha ku dhashay, banaankaas ka mar haddaa war maqlaysidna isaga aamus warkay ku tiri ood soo qaadato sheergaraysoo tiri waa kaa qaatay talada. Wallahi maalinkaas ogaa inaad qaldantaho qaladka aa ku dhex jirtay oo aad ka soo naqanaysid. Cabdixamiidna waan arkay afayeenka qootoqooto afayeenka xujo qaladkiisa waa qiray. Marka waxaan dhahnaa sixirka uu kamaadiyo waa buray, cidi dambe aad soo adeegsanaysid ayaday u taala, kolley ayaday u taala. Maradaado shaatigaaga waa ka caddaysatay, shaatiga caddaa oo garwaatiga watay oo markaad gabdhaha baabi'inaysay aad soo xiranaysa Qadarow, maanta waajib kugu yahay. Maradaada nadiifo aad hebel shaatiga uu ka dhaqdo ma maqashi, shaatigaaga waa dhaqatay. Marka lejana tahay weligaana waxaa ugu xun, weligaa ugu xun in lagu soo adeegto af dad aa ku adeeshid. Marka waxaa ku leenahay walaalkiina tahay annaga maadaama kuusoo jawaabeyn micnaheed waxay tahay oo gabdhihii saas u galayo magac xun iyaga uu karmahdi lagu dhahayo, Qadarays lagu dhahayo, Qadar khasaare lagu dhaho, majnuunha lagu war magacyar dhowr lagu bixiyey, ninkii gabdhaha eebtooda caadis lagu bixiyey, xataa micnaheed ma ahan in lagu necab yahay. Waxay tahay in aad naga mid tahay aabayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wili Soomaaliyeed aa ka mid tahay, gabdhaha inaad difaacid moogi inaadan u gifin. Marka insha allah intaadan uga baxay arrintaadan wel dhaana ku dhihi karnaa au karmaadiyow cidda dambe soo adeegsanaysid allah na tus. Afayeenkaaga Cabdimajiid Cabdixamiid ajag suu raali gareeyey waa ka laabtay sixirka iska furfuri baasoo aad ku wixii dhan luwaan iyo wax inta shitay iyo qoriqudii uunsi indhaha ii furmuyid banaankaasa imaad. Markaasaan arku yiri inaan qaldanah, Qadarna sidoo kale luwaan iyo uunsi iyo xildiid iyo malmal inta loo mariyey oo indhaha shitay wuxuu yiri meel cidlaan laf cidlaan toobin ku haya. Marka intaan uga baxayna insha allahu hadeertaana magaa waxyaabaa ii dhiman. Saacadda waxaa waaye waa 10 daqiiqo camalaa ii dhiman, waa sii baxayaa dukaan meeshaanaan koob yar aan ka qaadanayaa insha allah. Magaaladiina waa taas, magaaladiina iyo Tabori aan joognaa, tareenadii waa kuwaas, meeshaas bay dadka isku sawiraan badan. Am
meeshaas ma jeeda loofka walaa maan tagaaba loofkaas ma jeeda badanaa dadka meeshaas ay tagaan way isku soo sawiraan marka aniguna marka dukaan meeshaan aan soo aaday oo aan rabo koobkii bakeeriga aan kafeega ku cabay ayigo waa iga soo boodayba soo ii hortaagnaa ii hortaagnaa maba jawaayba dhulka ku rid adoo ogeyn sii tuur lugta ku dhufo maba jawaayba bakeeriga ma jawa ahaa iska soo bedelay koob kale oo waxaan soo sawiraystay meel meeshaan foota aan tagay oo sawir lagu dhejinayo sawir marka sawir aan soo saartay insha allah sawir ku yahayna waa arki doontiin waan qof un aad qaali igu ah sawirkiisa soo saartay aad iyo aad marka xaafadayda markaan tago ama haddaba fotada markaan ka soo qaato ayaan idiin soo duubayaa insha allahu waana arki doonto adii waa qofkan adduunka ugu jeclaha wabat weligay sawir wax ma saarin koob laakiin haddaan soo saartay meeshii loofkana waatana centerka magaalada iyo tabori waaye meeshaan bay dadka isku sawiraan mujeediya loofkaas gadaasheena aan taagannahay dad badanoo waxaan arkay isku sasawiray isku duuduubay inta anna waa taaganahay ma isku sawiraanio sawir ma ama qof meeshaana wacaayo dhaha iga qaad sawir may dhib ma lahan insha allahu waxyaraa ii dhiman saacaddina magaalada bartankeeda joognaa magaaladeena waa taasa iyo tabuuri allaha gosenberg a loo yaqaana gosenberg ma allah yaa mataas tareemadaasa ka dhex shaqeeyo waa tareemada yaryarka gudaha ka shashaqeeyo meeshaanna waa biyihii iyo wixii dhan ciddii taqaana taqaan un kulley ciddaan aqoonin waa meeshaasaan ku noolnahay annaga waa caasimada labaad ee sweden gosenberg ama yetebori qobol si u yaqaan mahana mihi laisku sawiraayo waxaa loo sameeyey yetebori afar boqol oo sano ay buuxisay miya ba waxay buuxisay dhac afar boqol oo sano ama magaalada afar boqol oo sano ay jirtaa ilaah idinku dhaarshiyay waa magaalo qadiima caasimada labaad ee sweden aan ku noolnahay marka kulley kooxda xujo waa burburtay ayaan dhaweed maraan kuwa la mid aan la hadlayay oo ka mid ah kooxda xujo waxay dhaheen waa imaanaynaa sweden gaar ahaan caasimada labaad ee yetebori waa halkan laakiin ma aysan imaan u malayn maaha haddana inay imaanayaan hadday imaanaanna waa arkayna waa dad ka tirsan kooxda oo asxaabanahay oo aad isugu dhadhownaha ay dhahay maadaama jerman ay tageen swedenna inay imaan doonaan caasimada labaad oo yetebori intaysan burburin waaye uusan boosbaas ka bixin oo dadka qaar aysan ka bixin dhabarkii laadarkii filmaanto dhan uusan ka bixin ahayd hadday imaadaan sooma meeshaan si arka ugolmaadi kama soconaayo meeshaan afar boqol oo sanay dhisan tahay ugolmaadi ow mahan intay imaatid malma la siisid ee baa oge inaan cidla la caynayn marka insha allahu qof walbo oo soomaaliyeed waxaan dhahaynaa gabar nin raga adoo eh gabar haddaad la xifaaltantid oo aad rabtid inaad wejiga ka heshid bulshada oo aad rabtid inaad sharaf ka heshid oo aad rabtid in aad tustid inay ayada qaldan tahay weligaa god unbaad ku galaysaa moogii ilaaha iga sarreeyo gabar hooyaa oo ku dhashay oo walaashaa oo ku dhaxday oo kula dhalatay oo dhali doontid haddaad la xifaaltantid wuxuu rabahaado qofku rabahaado god inaad ku gashid oo dislikta ilikta aad qarsatid ma ogii walaahi inaysan ahay walaahi inaadan mujib ka helayn marka maqaldamana waa ilaahay hadda kooxda halalaa looga siibanaya cabdixamiid waa yimid khadar waa yimid yaa kaloo yimid oo marka dad caynaya marka waxaa dhihi lahayn aniga waxaa ka mid ahaa gaar ahaan maxan buskud khadar dadkii kabaha la dulmaro dhulka ku jiiday u bixi khadarkaas aara dhahay oo yidhi murtihaye eyga uu kamaadi marka ugu horreysayna aan ku qaldamayo dhahay fahiime ninkeed oo fahiime ay tiri iga dhaaf raali kareen aan ka soo biciyey anigana gaar ahaan waxaan leeyahay waanu kaa qaldannay qadarow abwaankeenow murtihage majuumhage waa dhammaaday waanan kaa qaldannee meeshaas ka siiyo lacag yaroo lagu siiyo sintiyaal yaroo qofku siiyo ruwaayad yaroo wax aa ka jishid sharaftaada ha ku doorsanin sumcaddaada ha ku doorsanin marnaba garab uguma helaysid marnaba ugama helaysid garab
iyo marnaba garab ugama hedaysid gabar soomaaliyeed oo caysa bulshada soomaaliyeed marnaba. Insha allah dadkii dislike ku saarayna like ku saarayna. Koobkii waa iska bedelay, meeshaana lagu bedelaa koobka oo lagu qoraa sawirada fanaanad magac iyo sawir iyo wax ku qorqoraan. Laakiin aniga meeshaa koobka kan yariiska qaatay weynkaas ma rabi sawiran saartay. Marka insha allahu sawir shidan waa isla socon doona, marka waa idin tusay insha allah. Waa ko meel oo sawirka rabta lagu dhijina koobka sidaan oo kale waaye, kan oo kale laga dhigaya mafahantis mujeeda. Sawirka rabta saasaa lagu saaraya. Marka qof igu qaali aan saartay waana arki doontiin, taas fotodan diyaar oo marina kulli. Intaan bixin gaaja bay qabatay. Intaan bixin waa gaajooday, waan doonkaa soo maray, istaana baabiyey hadda baxa kistaan iga badan. Ilaa qaldan ku sugan baa xaafadda aan ka tago. Marka insha allahu koobkiina waan soo qaatay oo sawir ii saarnaa. Geeri weynaa ma jabe dambi u arki maysiin, bis borsada ku jiraa waa taasaa borsada. Insha allah biri subaxii haddaan nool lahay markaa xaafaddaas tago fiidiyo ugu horeeya soo dhawaayo kafee kusoo qaadana sawirkana dhinaciina soo xijinaya ta dhinaciina. Bye bye.